DNA-du waxay kaydisaa awaamirta nooluhu ku shaqeeyo iyo xogtii uu nooluhu ku qaabaysmi lahaa, xogtii uu ku kori lahaa, ku shaqeyn lahaa, iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la oran karaa DNA-du waa xoghayaha noolaha iyo kaydkii xogtii ama macluumaadkii uu u baahnaa, waana waxa uu nooluhu waalidkii ka dhaxlo ama ka hidaysto si uu ugu ekaado la noocna uu u noqdo. Xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya hawsha molecule qabto iyo qaabdhismeedkiisa. Markaa sidaas awgeed ayay muhiim u tahay inaan fahamno qaabdhismeedka DNA-ga. DNA-du waa molecule weyn ama macromolecule oo sida kuusha uga taxan molekyulo yaryar oo la isku taxay. Molekyulada yaryar ee la isku taxayo xubnaha ka ah molekyulka weyn waxaa la dhahaa termiyeyaal ama monomers. Marka ay sida kuusha isugu taxmaanna, waxay sameeyaan molekyul weyn oo lagu magacaabo taran badane ama polymer. Marka DNA-du waa polymer ka samaysan termiyeyaal isu tagay. Termiyeyaalka ay DNA-du ka samaysan tahay waxaa lagu magacaabaa nucleotides ama nucleotidyo. Nucleotide-kun waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxa uu leeyahay molecule sonkor ah oo shan carbon le ah ama pentose sugar, a phosphate group koox phosphate ah, iyo nitrogenous base sal nitrogen la ah. Molekyulka sonkorta ah asalkiisu waa ribose, laakiin kan DNA-da ku jira waxa uu lumiyey hal oxygen, sidaas ayuuna ku noqday deoxyribose. Oo deoxy macnaheedu waxa weeyaan oxygen baa ka maqan meeshay, waana halka qaybta hore ee magaca DNA-du ay ka timid. Deoxyribo meesha ay ka timid weeyaan. Nucleic waxa ay tilmaamaysaa in meesha laga helo DNA-du ay tahay unugga bu'diisa, halka qaybta ugu dambeysa acid ay tilmaamayso in qayb nucleotide ka mid ahi ay u falgasho sidii acidka oo kale. Marka magaca DNA-da deoxyribonucleic acid halkaas ayuu ka imanaya. Nucleotide-yada DNA-du waxay ka siman yihiin molekyulka sonkorta ah iyo kooxda phosphate-ka ah oo labadaasi isma beddelaan. Nucleotide-yada oo dhan way wadaagaan, laakiin nitrogenous base-ka DNA-du waa afar nooc: adenine oo A loo soo gaabiyo, guanine oo G loo soo gaabiyo, cytosine oo C loo soo gaabiyo, iyo thymine oo T loo soo gaabiyo. Waana halkan waxaan ka arkaynaa qaabdhismeedkooda iyo sida ay u eg yihiin. Maadaama nitrogenous base-ku uu yahay waxa isbabedelaya, nucleotide-ka waxaa lagu magacaabaa oo uu magaca ka qaata hadba nitrogenous base-ka la socda, oo haddii thymine ay la socoto waa thymine nucleotide, haddii cytosine ay la socoto waa cytosine nucleotide, iyo wixii la mid ah. Nucleotide-yadu si ay isugu taxmaan oo ay polynucleotide ama polymerkii ay u sameeyaan, waxaa dhaca falgal kiimikeed oo dhexmara kooxda phosphate-ka hal nucleotide iyo hydroxyl kooxda hydroxyl-ka hydroxyl group nucleotide-ka ku xiga. Halkaasna waxaa ka sameysmaya dabar electron wadaag ama covalent bond oo isu qabta labada nucleotide, waxaana lagu magacaabaa dabarkan phosphodiester bond. Falgalkan waxaa kale oo ka dhasha hal molecule oo bi ah oo la barabixiyo. Markasta nucleotide-ku waxa uu ku xidhiirsamaa dhinaca kooxda hydroxyl-ka ama hydroxyl group-ka ayuu kaga xidhisamaa nucleotide-ka ku xiga ee isku dabramayaan. Maadaama hydroxyl group-ku ku dabran yahay kaarboonka saddexaad ee sonkorta, phosphate group-ka la falgalayaana uu ku dabran yahay kaarboonka shanaad ee nucleotide-ka kale. Polynucleotide-ku waxa uu yeeshaa jiho uu u socdo. Dhanka kaarboonka shanaad xigta ee phosphate group-ka uu ku dabran yahay waxaa la dhahaa 5 prime. Dhanka kaarboonka saddexaad xigta ee kooxda hydroxyl-ku ku dabran tahayna
waxaa la dhahaa 3 prime. Sidaas awgeed ayaan leenahay silsiladu waxay u socotaa 5 prime to 3 prime sida ay filadu muujinayso. Sidan marka ay isugu taxmaan polynucleotide-ka samaysmaya waa hal dhinac oo DNA-gi ka mid ah, waxaana la dhahaa single strand. Laakiin DNA-gu waa double stranded oo waa labo polynucleotide oo isgarabyaal, waxayna ka dhalataa base pairing ama lamaanin saleed oo labada polynucleotide isu qabata. Adenine waxay ku lamaanataa thymine halka guanine ay ku lamaanato cytosine. Cytosine iyo guanine waxay isu qabta saddex dabar hydrogen ama hydrogen bonds, halka thymine iyo adenine ay isu hayaan laba dabar hydrogen. Labadiiba waxaa la dhahaa marka base pair ama lamaane saleed oo ku soomaaliyeyn karno. Lamaanintan waxaa loo yaqaanaa complementary base pairing, oo labadii isleh ee isqaadan karaba way israacaan, oo hal purine iyo hal pyrimidine ba israaca oo ah cytosine iyo guanine, adenine iyo thymine. Weligood sidaas isu raacayaan, suurtagalna ma aha in cytosine iyo adenine oo kale ay israacaan. Labada silsiladood ama strand ee israacaya isku jiho uma socdaan, oo halka mid ay ka socoto 5 prime to 3 prime, midda kale waxay ka socotaa 3 prime to 5 prime. Inkasta oo ay barbaro ama parallel yihiin, haddana lead bay isku yihiin ee jihada ay u socdaan midba jihay u socotaa. Sidaas awgeedna waxaa la dhahaa waa anti-parallel. Markaad u fiirsatid, waxaa soo baxaya qaab sidii jaranjaro ah oo kooxdii phosphate-ka iyo sonkortii ribosku deoxyribose ay hareeraha yaalaan. Waxaana la dhahaa laf dhabar ama phosphate, sugar phosphate backbone, laf dhabarti polynucleotide-ka, halka jaranjarta meesha cagtii la saaray ay joogaan nucleotide-yadii base pair-ka soo ahaa. Qaabka kuma joogto DNA-du ee way maroorsantaa, waxayna sameysaa qaabka caanka ah ee loo yaqaano double helix oo saaxiibkii Bowden warsame ku soomaaliyeeyey lool marooro lamaan. DNA-gu molecule-keedu qaabka loo yaqaano caanka ku yahay waa kaas, waa double helix oo ah labadii polynucleotide isgarab yaalay inay maroorsamaan. DNA-da waxaa weheliya oo aysan ka maarmin RNA ama ribonucleic acid, isna aan qaab dhismeedkiisa eegno. RNA waa polynucleotide ka samaysan nucleotides, sidii DNA-gu ba ay ahayd polynucleotide ka samaysan nucleotide monomers. Nucleotide-ka RNA-duna waxa uu ka samaysan yahay nitrogenous base, pentose sugar, iyo phosphate group, waa isla intii DNA-du ay ka samaysnayd. Sonkorta RNA ku jirta waa ribose, halka DNA ay ka ahayd deoxyribose oo hal oxygen ay lumisay. Laakiin RNA-ga sonkorta ku jirta waa ribose-ki asalka ah oo oxygen waxba ka lumin. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin RNA malaha thymine nucleotide, booskeediina waxaa ugu jira nitrogenous base kale oo uracil la dhaho. Sida oo kale, halka ay DNA ka ahayd double stranded ama double helix oo laba silsilood isku lamaan ay ka samaysnayd, RNA waa single strand, waa hal silsilad oo keligeed ah, wax kale aan ku lamaanayn. RNA-du waxay leedahay afar nooc oo aad muhiim u ah: messenger RNA, ribosomal RNA, transfer RNA, iyo micro RNA. Haddii isbarbardhig loo sameeyo DNA iyo RNA, shaqo ahaan DNA-du waxay kaydisaa xogta iyo macluumaadka hiddaha ee nooluhu ku qaabaysmi lahaa kuna shaqaynayay, halka RNA-du ka shaqeyso samaynta proteinada. DNA-du ma dhaafto bu'da unuga oo halkaas ay ku kaydsan tahay, laakiin RNA-du kuma koobna bu'da unuga. Dhisme ahaan, DNA-du waa double helix, halka RNA-du ay ka kooban tahay hal strand ama single strand. Sonkorta nucleotide-ka RNA-du waa ribose sugar, halka DNA-du ay ka wadato deoxyribose. Labada pyrimidine ee DNA ku jira waa cytosine iyo thymine,
halka RNA-du ay booski thymine ku beddelatay uracil. Purines-ka adenine iyo guanine way wadaagaan labaduba oo ay ka siman yihiin. Qaabdhismeedkii DNA iyo RNA oo kooban waa kaas. Haddii casharkani ku anfacay oo aad wax ka faa'iiday, warcelintaada nala wadaag oo like saar adiga oo mahadsan. Sidoo kale, si aad ula socotid casharradan iyo kuwa la midka ah, rukumo kanaalka Garanuug, fadlan riix subscribe.